bismillaahir raxmaanir raxiim. Lacagtan kale hadii sheegayo waxa weeyaan Ethereum ayaa la yidhaahdaa. Marka haddana kala ku qoro waxa la yidhaahdaa websitekan Coin Market Cap, haddana ku qoro waxaan ku qorayaa Ethereum. Marka Ethereum baa noo soo baxaysa maanta, waa raqiis. Lacagtan ma garanaysaa 1900 iyo 1900 iyo 1900 saas isku bedeleysa. Marka iminka hadda waxaad 1900 iyo 2000 markaan iminka furnay, iminkana 30 bay isku bedeshay. Marka waa ka all time keeg hadaan eegno, waxay kasoo bilaabatay 2015 hal dollar me waxay ahayd ba 2015. $1.92 haddana hoos bay soo socotay, 780 ay noqotay, haddana saas ay soo kacday 11 pound 4 pound 11 pound 270 halkaasay mar gaadhay 2017 bishii 1 1200 bay noqotay, haddana hoos bay degtay, 100 bay kusoo laabatay, yara 100 bay haddana kacday 2021 waxay noqotay 3200, haddana hoos bay yar degtay, waxay noqotay 2900 haddana kor bay yar baxday 3700 haddana hoos bay yar degtay. Magaran garaafkan wuxuu sheegaa hoos u dhac iyo soo deg, mag consolidation baa lagu dhaaf ka qalaadna. Magaranaysa 2900 buu noqday, haddana kor buu kacay 4700 4800 buu gaaray, adiga arkay 4800. Marka waxa weeye lacagtan kriptada barwaleemka leedahay waxa weeye mar lama saadaalin karo, waa decentralized, cidima maamusho. Marka marna hoos bay u dhacdaa, marna kor bay u baxdaa, marna hoos marna kor. Marka qofka riskiga qaadanaya eenan do lacagtan ay degdeg u ahaynayn iminka u baahnayn, hadduu iibsado waxaa laga yaabaa balinkeeg halkaas yaro 1200 ahayd, 1300 ahayd bay ku boqol kusoo noqotay, $100 kusoo noqotay meelahaas markii joogay. Waata meelahaas 800 iyo $80 ba xitaa kusoo noqotay ka war yaa 1200 ahayd. Haddana mar qofkii iska sugay berigaas, marka waxay ahayd 2018 qofkii iska sugay, haddana waxay noqotay 3400 bay noqotay, haddana as 4800 bay isku bedeshay, haddana maantana 1900 bay maraysa. Marka la iskuma hadlayn karo, laakiin qofkii lacag oonaymka degdeg u ahayn gashada ee muddo 2 sano 3 sano 4 sano asiya, waa khasab inuu ka faa'iida haddii ilaahay raado, ama uu ku khasaaro inuu dee project-ga hawadu ka bixi, ama lacag uu ka faa'iidi badan. Marka tani waa lacagta labaad ee number 2-ga ku jirta, waayo halkan hadaan ku hoos u socono waa inuu inoo sheegayaa inuu lacagtan kriptada ay number 2 ay tahay. Magaraysa Ethereum lacag ahaan, allahumma salli ala sayyidina Muhammad, oo qiimahaygu ugu hooseeyay 4 saacadood la kala siisto 1927, qiimaha ugu badanna 2004 15 milyan baa laka ayaa la kala yani se buy iyo sell ku baxday 4 saacadood ugu dambeeyey. In magaraansa lacagtan oo magaraansa 200 iyo 300 bilyan 500 iyo 900 iyo 400 magaraansa 600 iyo 800 waa market cap-ka suuqa ay lacagta dhammaan u taalay, yacni qiimaheegu ay joogto dhammaan marka la isku wada geeyey market cap baa la yidhaahdaa. Okay, maxay noo dhimaan oo kale lacagta circulation-ka ku jirta suuqa oo 120 milyan 815 dhibic 26 total supply-guna waa 120 milyan total supply-gu waa lacagta dhan ee yacni magaraansa u jirtaba yacni badankeedu waa 120 milyan 816 kun 740. Okay, ma garatay. Marka waxa weeyaan allahumma salli ala muhammad, lambarkeeduna waa lambarka labaad ee lacagtani leedahay. Bitcoin-kan baa ka horreeya lambar 2 ah. Marka lacagta labaad, marka leh lacag kale way jirayeen, laakiin waxa weeyaan lacagtani waa lacagta ku xigta ee degan ee stable coin-ka loo yaqaano. Marka waa ta rankii maaragtid number 2. Marka aad ila aragtaan rankiga darajada haysataa waa number 2. Marka haddaad iibsanaysana Binance-ga aad ka iibsan kartaa. Marka aad Binance ku qorto waa kan Binance, Ethereum-kaas weeyaan.
هدي لا إله إلا هو وحيد مارتا مكا إن بس وريشني يكون باينة سيكون بركة تريشني أنا قلت ماركا جات كان هو وحنا جراف كان هو جراف ماركا هاي وفقوش هي إن أنت أي أحد سكو أما جراس أفرنا تري سعدون جراف كان هو وندي ومالين ومالين لي ماركا هو وندي وان وي بجرا او غراف كا وي سبدلو كا غراف كو وي جهر هوس بو ايتالي او حي ما غران احساس هوس بو ايتالي الى اي ماركا ان ان كان واتا وير كان مر دخدير هادنا سلا كونسوليديشن بيريد با لا يلهدا ان ما غران احساس ان حتى وين منيت بعد اي كارتا غراف كا ان كو منيت ان كو سوار كا حيا مارت 1972 ان كو وين منيت كي كي يي هادان هادان اينا تايم كانا تايم هانا تان اجنا لو حويان ان هل كانوا كسوب بلوداي ماركي احايد ماركتاي ان تاريخ محالة لها كاسو كسوب بلوداي تاريخ دو ماركي هاد بشي شناب لما تنكي دي او شرعي اللي مكوس ويلو حان اجنا وقتك ان ساسو ماركتا او كا او سعلا افر ساعدات شانا توان دقيقة غراف كنتو يا تان اجنا شانا توان كده غود بيه غراف كواز بو سعلا مركب واكاس خلاص باي بعد على سوى يبشن يسال مركب يبشتنا أدي إلى إلى هذا راح يكون سوى قرص أولت كذا لازم يكون وحنا قدرنا أكون كينا ريجستر قر إنا يعني لوج إنسانية هذا أكون بس إنسان ريجستر ناو وحكى قبل هي تقولين إيسا بس وي مركب خير بس كون هاي إنت سندوني إن نيلو ده هو لايك تي شير تاني جود ده على خير بس كون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.